xarunta tababarka tiknoolajiyada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa munaasabad sagootin ah u qabatay dufcadii koowaad arday loo tababaray qayb ka mid ah culumta tiknoolajiyada casriga ah. In ka badan 60 arday oo ka kala socday jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya ayaa nasiib u yeeshay in ay ka faa'iideystaan tababarka culumta tiknoolajiyada oo markii ugu horeysay xaruntan ay qabatay. Madaxa waaxda farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Xasan Rashiid Sheikh Xuseen, ayaa dahfuray munaasabadda. Runtii waxaa farxad noo ah annaga oo ah Dabshil Group maanta inaan markhaati ka nahay idinkalana qayb galayno qalinjabintii internshipkii ugu horeeyey ee ay nasiib u heleen labada jaamacadood ee SIU iyo Jamhuuriya. Runtii laabka shirkaddu ay diyaarisay muddo ayuu soo socday diyaarintiisu. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah sidoo kale qofku network buu yeelanayaa. Marka internship lagu geeyo ama tagto, qofku wuxuu baranayaa, dad kale wuu baranayaa. Wuxuu mujtamacii shaqaynayay ayuu la falgalayaa. Professional skills dad leh oo shaqeeya ayay isbaranayaan. Taas waxay u sahlaysaa qofkii marka inuu si fudud u dhexgeli karo mujtamacii, uu yeelan karo connection fara badan oo mustaqbalkiisa ka saacidaya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardaydii tababarka ka faa'iideysatay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan cilmigii ay ka barteen muddadii uu tababarka socday. Tababarkan waxyaabahan ka faa'iidna waxaa ka mid ah in waxyaabihii barat theoreticalka ahay aan jaamacadda ku soo qaadanaynay inaan qaab practical ah aan uga faa'iideysanay, annagoo markaas helaynay qalabyo aan ku tababaranaynay sida labka oo aan ku baranaynay maadooyin kala duwan. Dabcan ardaygu markuu helo internship, barnaamijka internshipka wuxuu si weyn uga caawinayaa in waxyaabihii uu theory-ga usoo qaadanayay ay uga dhaadhacaan qaab practical ahna, taasoo fursadaasan hore u jirin balse ayna siisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Somtel qaybteeda tababarka iyo weliba Dabshil Group aydan ku lamaanaysanayd shirkadda Somtel. Geesta kale, waxaa hadal ka qaatay laba ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya, iyagoo sheegay in ardaydii ka socotay jaamacadahooda loo faa'iideeyay culuumta dhinaca tiknoolajiyada. Mahadceliyo shirkadda Somtel iyo Dabshil Group oo maanta halkan isugu keen yeeray ardaydii iyo maamulkii iyo macallimiintii ka soo qayb qaatay barnaamijka tababarka iyo marti sharafta kale. Waxaan rabaa runtii anoo soo koobaya inaan shirkadda uga mahadceliyo kaalinta ay ka qaadatay mas-uuliyadda bulshada ka saaray. Shirkad walba oo bulshada ka dhex shaqeysa waxaa laga rabaa inay bulshada ku soo celiso wax ka mid ah adeegii ay u qabanaysay inay bulshada uga faa'iideyso. Shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dabshil Group waxaan qiraynaa inay kaalintii kaga aadaneyd bulshada ay qaateen. Shirkadda Somtel waxay u tahay fursad ayada naftarkeeda iyo faa'iido, sababtoo ah ardaydaas oo centerkii u abuureen tababar u sameeyeen, wax kasta oo manpower u baahdaan ama shaqaalaha u baahdaan meeshay ka dhex xulan karaan ardaydii oo tababarkaasi u qabteen. Agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir, Injineer Axmed Cabdulqaadir Xoosh, oo isna ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirkadaha isgaarsiinta ay kordhiyaan in la faafiyo culumta tiknoolajiyada. Waxa uuna ku ammaanay shirkadda isgaarsiinta Somtel doorkii ay ka qaadatay in ardaydan la baro cilmiga tiknoolajiyada. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo runtii wax la yiraahdo corporate social responsibility-ga rool fiican ka ciyaartay, oo runtii hadda noo muuqato in barnaamij aad u wanaagsan oo arday Soomaalida u baahnaayeen maanta ay soo bandhigtay. Waxaana filayaa waxaa jira waxyaabo badan oo aysan soo bandhigin, marka aad baan u faraxsanahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan arki jiray arday jaamacado ka qalinjabisay ama iskuule, maanta inaan ka soo qayb galay arday markay qalinjabiyeen kadib loo qabtay internship program oo runtii qalinjabin haddana loo dhigay. Ugu dambeyntii, waxaa kulanka soo gebagabeeyey madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdullaahi Cali Caamir. Runtii
فرحت أي نوت هاي إن أن مانت هي جوجنو أنا جو دابشيل جروب هي سومتيل قالين جبينتا إلا بقول أرضي كدوات أو كقالين جبينة إسا حرونتي تابركة تكنولوجيا دا أنفرنا أور بلاط كهر شركة دونا أي جلسي هانتي أدو فربضن هانتي داس أو شركة دو أي جلسي إن أي بلشدة كعليسو وح أي كفاءة وح كمدة. حرونت بحنا يستطب بركة تكنولوجية ده سومتل عيال لأس أساسيشن إلى باتنكي بشي شناد سنة كان وحا أي نكو قولي ستي إن أفر بالكدب أي صوصارتو عرضيكو شاقين كرتا علميجي أي كد حلين أفر تي بالتب بركي سعودي حسن كافي حاجي محمد شبالة تي في مقدشو كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كدهب شيل أدلعك الدرايسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي أدلعك درايسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت.